waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dhawaan waxaan safar ku tagayaa aniga iyo wafdi aan hoggaaminayo magaalada Addis Ababa waa run shalay ayaan nimiday magaalada Kismaayo inta madaxweynuhu sheegan u nimiday oo ah inaan dabcan dowladda Jubaland xaaladda dalka iyo meesha ay wax marayaan siyaasadda guud ee heer qaran inaan maxaan ku iraahdaa ka brief gareyno iyo in aan mustaqbalka اتجاه الله صعد إيو سيد الله دقاق يانا عن تلد هيدا إيو وربحين تيدا عن لوه داقن مدحوينو سيدو الشاقي آد بان محوها شالي إيو حالي إيساك انتبا عن شرر واوينو مهيم وقالي أمورها سي إن او لميدها أيانا كهدلني وحا مدي مانتا مالي والبا وحبا هرتبين تله مانتا باهيها إن لغشق إيو هرتبين تله أيان آدي آد اوغا وهادلني وانا ادي اد ايان مر سولا دغني سيده دلكان او هورو او سولها هدي تاي ديب خورنتيسا هدي تاي دولت سديسا هدي تاي خطرها كو سو فول اي سيده لوغا لوغا هورتغي كار اما لسغا عابي كار انتبه مدحوينو وا ماسن ياي اسغا اي مدحوينو كو خيغينادا ايو غودونكا بارلمانكا ايو دمان مخو اي غوريسا حكومته انتبه وا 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 سودا ارغني وانا ودا هادلني ادي اد دلكا سوماليا مل دار ايو كيميداي meel buu marayaa meel kan uu u socdaa rajadiisuna aad iyo aad ayay u fiican tahay sida madaxweynuhu tilmaamay Jubaland waa meesha maska madaxiisu u yaalo waayo oo in shaqo badan oo aad iyo aad u adag laga qabto u baahan insha Allah hawlahaas haddana way socdaan waxa xoreynta deegaanka badan oo Jubaland ayaa la xoreeyay kuwa kale hadda socdo fatahadii ayaan dhaweeytaa hakis badan ayaa keenay oo culays badan iyo wadooyinkii iyo buundooyinkii dhulkan sidaad ogtiin waa dhul aad iyo aad barwaaqo ah wibiyadu iyo biyamareenadu iyo biyadegeenadu intaba ay ku badan yihiin marka insha Allah waa laga soo kabanaya dawladda federaalkaana dawladda Jubaland way garab istaageysa sidii looga soo kabalaha dhibaatooyinkaas ay geysay si dadkeena noloshooda ay dib u soo caadi ugu soo noqoto la dagaalanka argagixisadana khawaarishtan oo aad iyo aad ugu sii fududaado hadii aan la yiraahdo waan kala qayb qaadanayna reer Jubaland intaas kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dhawaan waxaan safar ku tagayaa aniga iyo wafdi aan hoggaaminayo magaalada Addis Ababa xarunta midowga Afrika meesha saddex shir oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa ka jira shirkii shir madaxeedkii ururka midowga Afrika waa ka jira oo isugu imaanayaan madaxdii waxaa kaloo halkaas ka jira shir igad ah oo dhinac yaalo oo Sightline meeting ana waa ka jira oo Addis Ababa hadii aad yiraahdo madaxda igad ay goon ugu shiri doonto sidoo kale shir waxaa ka jira asigana East Africa Community suuqa dhaqaalaha ee bariga Afrika oo ayadana maxaa ahaay madaxdeedii ay goon u shireyso marka shirarkaas oo dhan muhiim ayay Soomaaliya u yihiin waxaan u tageynaan waa shirarkaas inaan ka qayb galno iyo dabcan fariinteena iyo message-keena aan wadno inaan gudbino oo ah dalka Soomaaliya dal goba oo xor ah oo maxaan ku jiraa dawlad leh waaye lamana firgirgiri karo lamana waxayn karo arinta oo waayahan dambe ay Itoobiya ku dhaqaaqaysayna waa wari mowqifkeeda meeshu naga taagan yahay waana mowqif oo ay adag tahay si aan uga tanuulana aanay u muuqanin dalkeenu in la iska soo tadaxulo oo meel laga soo galgalo oo qaar laga goosto waxaas waa riyo aanan soconaynin horan waa u sheegnay haddana mowqifkeena mar walba waa meeshaas fariintaas ayaan caalamka meel kastoo joogan aan la wadaagayna horan ula wadaagnay laakiin shirarkaas oo Soomaaliya ay xubin ka tahay waajibna ay ku tahay inay ka qayb gasho ayaan ka qayb galeynaa guulo iyo muxuu ahaa diblomaasiyad xoog leh ayaan ka rajeynaynaa guud ahaan dalka Soomaaliya waa dal muddo dheer dhibaato iyo duruufo adag kusoo jiray oo hal subax wixii laga baxlaa arki maayo laakiin meel fiican ayuu u socdaa dowladda federaalka shaqadeeda waa fiican tahay dowlad goboleedyadu shaqadooda aad iyo aad ayay u fiican tahay ciraaqaadka dowlad goboleed labada heer dowladeed ee dowlad goboleed iyo dowladda federaalka dhexeena aad u wanaagsan yahay wada shaqayntu waa wanaagsan tahay insha Allahu ta'ala maadaama intaas aan haysanahay waxa aan rabno iyo hadafka aan rabnana si dhab yar ayaan u gaarin hadii aan liira aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Marian maxaa rabtaa hayaa waa bilaabta ma diyaar baa raashinka ma ba karin macbuudko maxaad ka wadaa ma balay jacle ee fasir
مرة بتدنا؟ أوه هدان كفهمي مروة فتيلة سنتر ورومين تريادينا كما قران مروة وحرون تكليا كدبين كرتريادينا أفكا قعانا قبولك وقبي